daaqad si toos uguma wada bixin, garabka ayuu ku dhufsaday daaqadda, kadibna hoos ayuu soo aaday, oo macnaha dabaqa hoos ayuu soo aaday. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما ندين هانتي بميلو مجوكتان كسو دوادا عشر كي كواد اي ان كسامين دونو برامشكي ايدين بالقاد اي اها كاب كات مركو كوادو حاين تس دونا قابكا اوسو ديكسن دونا دي ابلكيشي كان حدي اد ايفون ودتيد اما اد سامسون ودتيد لوضا بوحين قد دونان بلاش او اه وحال لعاق اح كوو مسو قرد دونو عشر كينا قيب تيسو كوادو حاد كبردو تا قابكي اد صور اما فيديو اد سو قل لهيد برامشكا كاب كات كدبنا موقالكا آد سوق بلسي اي فيديوغا او تليفونكا آد كسو دوبتي سيدي آد كلر كيس او غوليغي لهاد كلر قروح بادن توصال آهان ماركي آد تيك تاقا آد موقالكو دوبتي فلتر ايولي هاي حدي آد كلر كاق وجيغا بدليسيد حدي آد متقانا او نبراها وجيغا كويال اسكبا بينيسيد انتاس با واحد كو بدلي كرتا تيك تاقا سياسي لأك حدي آد استعمالي سابلكيش كان كاب كات intaas baa waxa ku sameysan doonta muqaalka aad ku dubtay taleefankaaga oo xogaa mugdi ah oo ma taqaan qurux badneen wajiga oo nabar ama shucaa ka yeelo intaas baa waxa ku qorin doonta ashirkiin ku inta soo ka hadlaya ila soo ila dhamaadka lana soo ashirada dambe insha Allah hadii aad iPhone haysatid app store ka soo gal hadii aad Samsung haysatidna play store ka soo gal aniga Samsung ayaan isticmaalaya balay store ayaan soo galaya kadibna qaybta sirjiga ee ah qaybtan ayaa waxa ku qoraysa magacaas ah CapCut kadibna waxa ku soo bixi doono application kan calaamadaas wato oo xariiq maxriiqmaha oo istilaabka amal ah saaran yahay aniga waa soo daanu gareystay adigana daanu gareeso kadibna open de meeshan hadii ay tahay markii kugu horeysay ee application kan aad soo gashid ama aad isticmaashid qaybta hoose ee projects ki igu qoran yihiin ama videoyashan igu jiraan adiga ebra ayuu ku soo qori doonaa aniga hore ayaan u isticmaalay application-adeenu iyagu jiraan si aad marka muqaal cusub aad u sameysid waxaad ku dhufanaysaa meeshan ama calaamadan ku darta aad ku dhufanaysaa new project qaybta kuwaad albums ayuu ku saaran yahay stocks videos ayaa ku qorna meeshan stocks videos waa u soo gudbi doonaa ama marka la taayaan ka hadli doonaa laakin maanta si dhaqso leh ayaan idin tusi doonaa qaybta hoose videos iyo photos ayaa ku qoran photos kada ku dhufto waxaad arkaysaa wixii foto ah ama wixii sawir inay arkaysaa videos kana waa wixyaabaha videoga bisli arkaysaa marka way ku kala saarin yahay weyn oo lagu fududeeyay sababtoo ah meeshan wixyaabaha videoyash bisli ku arkaysaa intana sawir bisli ku arkaysaa okay qaybtan stocks ku waxa ku jira wixyaabaha internetka muqaaladii aan lahayn tusaale ahaan in qof aan mantaqana wax qaldan sameeyay ama wixyaabo lagu soo celinayo ka ta calaamadan oo gaduudka iyo jaalaha iyo wixyaabahan blog isku ku jiro waxa waaye xaaladaha ay sheegay muqaalada oo meemiska ama shaqtirada oo kala toodiid diid qof mu wax qaldan sameeyo kala tala soo gelinay BBC oo kala to mid kan kala ku meeshan the end way sida filmanta Tom and Jerry oo kala ku dhamaadaan meeshan hadii asmeenis layers asmeenis oo kala meeshan blog oo kala ta hadii aad 10 19 by 16 by 9 hada asmeenis iyo 9 by 16 hada asmeenis tusaale ahaan qab mobile ahaan hadii aad asmeenis video waga qaybtan oo istaaga doornaysa hadii aad muqaalkaaga u dhabtid YouTube ina soo gelisid ama hadii aad laptop ama dhalada ina ku daawad aratid kan kala taayad qaadinaysa een waa laba resolution oo kala duwan inta baa lagu diyaariyay muqaal kala ta ayaa ku jiraan waxyaabo badan ku jiro okay een album keenna oo soo laabano marka kowaad waxa u baahanahay inaa soo gashano sawir oo ah sawirkan muhiimada aan u leenahay ama aan u rabnaane een muqaal kala ta ayaan ugu hadli doonaa ee kan waxa ay tusayaa sawirka sidii loo soo geliyo iyo muqaalka sidii loo soo geliyo iyo sida kalarka looga bedelo ama kalarka loo sameeyo muqaal een kan madawgan oo hadda aan doortay waa sawir waaye kaas ayaan soo gashanaya een sawirkii meeshan wax walba meeshan lagu qoraya hadii effects macnaha sawirkaas waa effect way een marka cusubtahay ama marka soo degsid waxyaabaha uu ku sharxayo aan uma baahni een kadib meesh ugu dambeysay u jeedid barnaamijkan magciisa ay ku qoran waa ku dhufanaysa kadibna delete ka hoos ay ku soo qoraa delete ay ku dhufanaysa kadibna kan ayaan qabanaya waa dheereynaya oo ah marba aad jidid marba oo dheeraysa u jeedin daqiiqadaha inta daa ka aragtay daqiiqadaha marba 24 ee si maruso hadda oo ah hadwa si jiidaya marba ma taqaan daqiiqadaha waa si badanayn 4tan umru ya hadda tan waa si jiidaya adi video aad soo gelin doontid inta la eegay ayaad ma taqaan la eegaysinaysa hadda dib ayaan u soo celinaya kadibna
waxaan sameynayaa falaartan geeska ku taala ayaan ku dhufanayaa. Kadibna meeshaan ay ku qoran tahay overlay ay ku qoran tahay, haddii aad rabto marka maadaama aad soo gelisay sawir aad soo gelisay ama haddii aad video kusoo hormarisay, haddii aad rabtid video kaleeto ama sawir kaleeto inaad dib usoo gelisid, meeshaan waxaa ku dhufanaysaa overlay ay ku qoran tahay. Kadibna calaamadan ku darta add overlay ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Hadda marka photos ayuu ii saaran yahay, ii dooran yahay, ha ku wareerin, dib usoo laabo meeshaan oo videos ku dhufo. Marka aniga videogan oo kan labaad ayaan rabaa oo 2 daqiiqo 9 mintaqaana soconaya, kaas ayaan dooranaya, kadibna add ayaan leeyahay. Okay, saa ujeedin hadda videoga muuqaalka sawirka mintaqaana aad dambeeyo muuqaalka ayaa hooseeyo. Muhiimadda oo aniga aan usoo geliyay sawirkan hadda idin sharxaydan dhaho xoogaa 10 kale ay ku fiican tahay, waqti dheer ayay idinka qaadanaya, laakiin ahmiyad weyn ayuu ku fadhiyaa in oo mintaqaana sawir mugdi ah ama sawir color ah in aad gadaal iska soo dhigtid. Muhiimadda uu leeyahayna 10 kale ayaan ku sharxi doonaa hadda. 10 videoga iyo sawirka videoga dheer kan wuu gaaban yahay, waa isla ekeysiinaa marka waa qabanayaa dhinacan oo jiidaya, kadib soo celi. Okay, hadda labadooda way isla egyihiin. Kadib saa ujeedin muuqaalka hadda wuu dheer yahay, haddaa rabtid inaa mataqaana aa soo yareysid meeshaan oo macnaha ishee timeline-ka video ku jira, daa rabtid labadaada faraha isticmaalaysaa san waa ku qabanaysaa, waa isku soo yareynaysaa si oo mataqaana wax isku soo dhaweynaya camala ka dhigaysaa, waa isku soo yaraanaya. Marka waxaa ku fudaanaya labada dhinac inaa aadid meesha ugu dambeysa iyo meesha dambe. Haddaa rabtid inaa weynaysid labada gacmooda qabanaya, haddana waa kala jiidaysaa sidii mataqaana wax la kala jiidaa oo kaleeto, isku soo dhaweey. Okay, ma rabi hadda marka inaa wax kale soo geliyo, ma rabo, labadaas xabba ayaa rabaa. Okay, saa ujeedin muuqaalka iyo background-ka mataqaana sawirka ayaa yar, background-ka ayaa loo jeedaa hadaan doorto, macnaha sawirka ayaan dooranayaa saa ujeed. Kadib hadaartu waa weyneyn kartaa labada farado isticmaalaayo, ayaa zoom soo dhigi kartaa, oo haddii aa mataqaana aa background-ka doorto, background-ka lama arkaya, hadaa back dhaho background-ka ayaa arkayaa, hadda unback. Waxaa filayaa inaad fahanteen back iyo undo iyo redo ayaa dhahaa labadan falaar oo kala qalooco, kan iyo kan waxa waa kan dib iyo celi, waa kanna sidiis isoo celi waay, kan baag ayaa aa dhahay undo waay, ridu ayaan leeyahay meeshiisi iyo celi, mar walba labadaas ayaa mataqaana wixii kaa qaldamo ayaad mataqaana aad kusoo noqonaysaa. Okay, hadda waxaan rabaa inaan kalarka aan bedelaa rabaa, sidee kalar ku bedeli karaa? Okay, waxaad dooranaysaa mar walba waxa aad rabtid inaad wax ka bedeshid. Soo jeedin kalarkiiga ma xumo, laakiin waxaan rabaa kalar professional aan rabaa, furureyga hadda cadcadaada ka muuqdo inaa furureyga guduud ka dhigo, gadaal dambe sawirka mataqaana iftiin zaa'ida ku jiro, iftiinkaas waxaas inaan bedelaa rabaa. Okay, marka koowaad waxaa rabaa wajigeyga xataa xoogaa shucaac yara ku jiro ama nabranabra ka muuqdo, dib ayaan u jiidayaa, kadib meel ay ku qoran tahay isha waxaa ku qoran enhance ay ku qoran, kaas ayaan ku dhufanayaa oo wajiga uu ku sawiran yahay. Okay, wuxuu taagan yahay internet uma furno, internet u fur, sababtoo ah wuxuu ku shaqeeyaa internet. Internetku waxa u xiray waxyaaba ayaa isoo dhacaayo, halaas ayaan u diidayaa. Okay, saa ujeedin beautyga hadda uu soo qoray, kadibna waxaan leeyahay facekan dooranayaa, kadibna waxaan leeyahay saas ayaan ujiidayaa. Wejigiisa ujeedin dhaqsa soft ayuu noqday, oo ah wuxuu smooth ayuu ka dhigayaa, waxyaabihii mataqaana shucaac iyo waxyaabaha ku jira dhan ayuu mataqaana ii sheeg kaa bixinayaa. Kadib hadda uma baahni waa iska xirayaa internetka. Enhancigas isticmaalaysid waxay u baahan tahay internet. Okay, diriskiisa waxaa ku dhegan adjustment, waa laga soo gaabiyey adjustmentkaas ayaa ku dhufanaya, oo labadan falaar isku saaran ama labada mataqaana xariiq isku saaran. Okay, hadda muuqaalka meesha ugu horeysa brights ku qoran, kaas ayaan ku dhufanaya, kadibna brightska waa soo celinayaa ama waa dheereynaya, macnaha muuqaal walba inuu sida ani nuuciga ama noqdo qasab maahan, way kala duwanaan karaan. Okay, kadibna waxaan doonaa meesha aan ku qoran tahay saturationka, kadibna guduud ayaa ku daraya xoogaa, kadib kana aan tagayaa, kadib waxaan fiirinayaa macnaha qaabka uu ku qurux badan yahay. Okay, aniga qaabka aan jeclahay ama qaabka ila muuqdo inuu qurux badan yahay ayaan doonaa temperature-ka aan tagayaa, kadibna waxaan tagayaa meesha aan ku dhufanayaa. Muuqaalkayga waa ujeedin hadda waa ku qurux badnaaday sidiisi horeeto, waa soo weynaynayaa, kadibna waxaan leeyahay ii sheeg baad. Okay, hadda waxaan filayaa haddii aan export dhaho muuqaalka uu ka qurux badnaan doonaa muuqaalkii horeeto oo iigu jira. Marka waxaan filayaa in uu mataqaana barnaamijkan aad u muhiimsan yahay. Casharkeena koowaad waxaan filayaa inuu xiise gooni lahaa, waxaad ku barateen sida sawir ama video loo soo geliyo, kadibna muuqaalka kalarkiisa laga bedelo. Haddii aad geysanaysid toos TikTok-ga ama haddii aad dhiganaysid meel kaleeto ama haddii aad YouTube geysanaysidba toos ayaad u geysan kartaa. Casharada dambe way ka xiis badnaan doonaan, waxaan soo qaadan doonaa
qaabkii aad muuqaalkaaga transition ugu samayn lahayd, qaabkii muuqaalo far badan aad isugu geyn lahayd oo hal muuqaal aad ka samayn lahayd, qaabkii aad u jarjari lahayd muuqaalada, uga saari lahayd khaladaadka, uga mitqana u dhigi lahayd muuqaal wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Effects si loo sameeyaa, transition si loo sameeyaa, sidee loo qurxiyaa, sidee oo mitqana loo sameeyaa maxallaashi keen ama waxyaabo animation leh sidee loo sameeyaa. Casharada dambe soo socda ayaan ku samayn doonaa. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysateen casharkan, una sheer geli asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.